gudoomiyaal degmo iyo xubno ka mid a maamulka gobolka Banaadir oo shalay ku geeriyooday Allah u wada naxariistay qarax ismidaamina oo ka dhex dhacay xarunta dowladda hoose ee xamar ayaa maanta la filayaa in lagu aaso magaalada Muqdisho isla markaana ay ka qayb galaan madax kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Geeridii ku timid madaxdaasi iyo weerarkii shalay oo si weyn looga argagaxay ayaa waxaa ka tacsiyeeyey qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa qaranka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdixaashi Cabdilaahi ayaa ka mid a madaxda tacsida ka diray geerida iyo dhaawaca weerarkii ismidaaminta ahaa ee shalay gelinkii dambe. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan aada iyo aada uga xun lahay masiibada dhacday ee ka dhacday gobolka Banaadir iyo dhibaatada ay u geysatay iyo fidna wadayaashii arintaasi halka ay ka bilaabeen inay wax ka fuliyaan waa arin tiiraanyale oo aada iyo aada argagax leh. ilaahay idankii iyadana masiibo inay ku dhacdeen ilaahay uga baryaynaa. dadkii ku geeriyooday waxaan uga baryaynaa ilaahay inuu jannadiisa kuuga ka waraabiyo. inta dhaawacantay ee guddoomihii dadka magaalada uga horreeyeena ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad degdega noo siiyo. waxaanan leeyahay dadka Soomaaliyeed ku baraarugaan oo arkaan masiibada ammaankaasi wadahan oo ah mid aan loo dulqaadan karin, waxaana weeye isku duubnaan iyo wadajir ayaa looga guuleysan karaa oo looga hortegayaa. saas waan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdana waxaan leeyahay samadiyeyna kulligeen ilaahay naga siiyo. intaasaan odhan lahaa. afhayeenka golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isaguna tacsi ka diray marxuumiintii ku geeriyooday weerarkii shalay isagoo cambaareyn markaasi dusha u saaray ciddii ka dambeysay falkaasi. gudoonka iyo xildhibaanada golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka waxaan ka tacsiyeynayaa falkii argagaxsinimo ee maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose ee maxamed. dhammaan dadkii ku geeriyooday halkaasi oo ay ku jireen mas-uuliin naxariista janno ilaahay ka waraabiyo, inta kaloo ku dhaawacantay oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, bogsiimo degdeg ah ayaan ilaahay uga baryaynaa. waxaan heedaha amniga ku ammaanaya feejignaanta mar walba ay muujiyaan dhinac sugidda amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. waxaan sidoo kale kula dardaarmaya inay sii dardargeliyaan howlaha sugidda amniga si aan argagixisada ugu suurtagelin wamaadka shacabka Soomaaliyeed oo ah hadafkooda koowaad. waxaan sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya inay hay-adaha ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga. waxaan mar kale ku baaqayaa in meel loogu soo wada jeesto sidii dalka guud ahaan looga ciribtiri lahaa argagixisada banaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. xubnaha ku geeriyooday qaraxii shalay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaashii degmooyinka Waaberi Cabdicasiis iyo Shangaani iyo xubno kale oo ka mid ahaa madaxda waaxyaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. wararka laga helay weerarkii shalay ayaa sheegayay in qof naftiisura ah oo dumar ah ay isku dhex midaamisay goob uu shir uga socday madaxda maamulka Banaadir. dadka qaarse ayaa calaamad su-aal saaray sida ay ku suurtageli karto goob sidaas oo kale inta qof uu galo in uu haddana isku dhex qarxiyo. qaramada midoobaha ayaa si kulul u cambaareysay qaraxii wax